حتى halkan ay waxa ku nool daacwada nooca loo yaqaan oo jagalka oo aad iyo aad u weyn kulaylku waxa uu gaaraa heer sare ilaa 40 digrii biyuhu waxay ka qaalisan yihiin shay walba marka la joogo saxaraha Oasis harada yar ee BSN waxay ku taalaa saxaraha Bartankiisa waxaana lagu magacaa Oasis waana mid sida goobada oo kale u sameysan waxay si aad ah u soo jiidatay indhaha caalamka waxaana biyeeyo oo kaliya dhibca roobka silsiladda cuntadu waa wareegto oo xayawaanka mid damid ayaa ku tiirsan libaaxyadu waxay ka ugaarsanayaan biyaha aagooda ay xayawaanadu ku qasban yihiin inay soo booqdaan waa kuwa lagu magacaabo lajaniska saxaraha waana libaaxyada libaaxyada saxaruhu waa ka khatar badan yihiin libaaxyada kale siday caddeeyeen saynis yahanadu waxaana inta badan la sheegaa inay ka adkaysi badan yihiin isla mar ahaantaana ka dilaasan yihiin laba dhadiga ayaa madaxooda hoos u dhigaya iyagoo mid ka yar la sameeyay waa qaar aan dayicin jaaniskay helaan isla mar ahaantaasina samirkoodu badan yahay oo sugitaankoodu dheer yahay xaqiiqatan xayawaano badan ayaa halkani wadadooda rasmiga ka dhigtay waa bahalka loo yaqaano biciidka kaasoo isbalaadhanaya dhul badanna maraya qaar waxay baa la daymoonayaan hareeraha oo halkaasi khatarta kaga soo wajahan ayay ka hortegayaan waxay ka soo arooreen meel aad fog waxaanay soo socdeen 10 cisho waxaanay haatan soo gaadheen biyaha waxay daaqayaan dareemada oo iyadu aad iyo aad u dheer balse waxay halis ugu jiraan ciidda oo jilicsan inay quusaan oo la degto waa bahalka loo yaqaan tukaha oo isagu inta badan ka diga khataraha waxay haleeleen mid ka mid a biciidka waa libaaxyadii oo samirkoodii laga abaalmariyey maanta mid ka mid a labada dhadiga ayaa waxay ku haysaa biciidka dhulka halka tii soo ugaarsatay ee qabatay iyadu xoogaa nasashaa qaadanayso samirkoodu waa uu badan yahay sidoo kalena guushoodu waa mid badan midda dhadiga ahayd waxay dib ugu noqotay dhalaheeda iyadoo dayacaad ka baqaysa waa bahalka loo yaqaan tukaha oo xataa kala baxaya indhaha raqda nasiib wanaag waxa goor hore soo gaadhay labadii yaryaraa ee dhashay waxaanay ku hanwan yihiin inay wuxuun ka laacaan hilbaha darayga la cunayo dhammaan xayawaanadu halkani waxay ku jiraan siday u sii noolan lahaayeen mid kastaana waxa uu doonayaa inuu helo wax cuno waxaanay ku qasban yihiin inay qatanaadaan muddo dheer Colorisa iyo faamiligeedu waxay soo gaadheen cidhifka harada oo xoogaa geedaha ku siyaarsan yihiin waxay kolba dhan u raacayaan meelaha daaqsimaadka leh waxaanay khibrad buuxa ka haystaan geedaha caleenaha qoyan leh ee ku sii noolan kara caleenta qoyani waxaa biyaha ka baajin kartaa muddo dheer haddii aad doonayseen inaad aragto maroodi faraxsan midkan yaruun eeg waa midka yaree lagu magacaabo maya waana faali oo dhacda dhanka waqooyi ee saxaraha dalka Namibia waxaa ka bilowday maanta dabaylo
dabaylahani waxay guud ahaan bahakiyeen daaqi maroodiyada iyo halkani Hwani Fali. Hwani Fali dabaylaha noocani inta badan waxay u horseedaan roob. Maroodiyada waaweyn ee da'da sida Coloreysa waxay garanayaan waxay ka macna tahay dabaysha. Markastoo dabaylo yimaadaan, Hwani Fali waxay isku beddeshaa meel barwaaqo, dhaski iyo boodhkana waxaa beddela roob iyo rabxad. Coloreysa qoyska waxay u hoggaamisay dhanka buurta iyadoo og inay halkani daadad iman doonaan, isla mar ahaantaasina naftooda ay halis geli doonto hadday sii joogaan. Maalmo kooban kadib, waxaa isu beddelay Hwani Fali meel durdura. Hwani Fali waxa uu si toos ah ugu darsamaa badda, balse arrinka cajaa'ibka leh waxa uu yahay 10 sannadoodba mar kaliya ayuu Hwani Fali ku darsamaa badda. Hwani Fali maalmo kooban gudahood waxa isku beddeshay meel barwaaqo ah oo geedo badan ka cagaaraya. Hwani Fali waxa ka curatay nolol cusub, waxaana dib ugu soo noqday dacwadii jangalka loo odhan jiray. Balse mid ka mid ah maroodiyada ayaan Ilaahay waxba uga qorin barwaaqada dhacday. Waxa uu ka dhintay barwaaqada, taasoo inta badan dhulkani maanta beddeshay. Tanina waxay jaanis weyn u tahay bahalka loo yaqaan dacwada. Dacwada saxaruhu raqda ma cunto ilaa uu gobolku ka damo. Tanina waa sunnaha nolosha in midkii dhintaa uu qaar kale cunto u noqdo. Maalintii labaad waxaa isqabsaday cida iyo yeedhmada ay sii yeedhayaan maroodiyadu. Coloreysa dib ayay u soo laabatay. Waxay ka nabad galeen guud ahaan Hwani Fali biyaheeda, waxaana abaarta ka badbaaday mid yar ee Maay. Ugu dambeyn harada cidhifka saxaraha ee Hwani Fali waxay isku beddeshay meel barwaaqo. Coloreysa iyo qoyskeedu mar kale way soo guriyeen noqon. Maadaama uu aabihii dhintay Chabi, isaga ayaa la wareegaya guud ahaan mas-uuliyadda difaacista iyo isku tiirsanaanta qoyska. Coloreysa waxay caloosha ku sidaa ilmihiisa. Tilba waxa uu beddelayaa Til in hoggaan la helo, isla mar ahaantaasina noloshu sii jirtaana waa qodobka ugu muhiimsan saxaraha. Guud ahaan barnaamijkeenii saxaraha dalka Namibia, kaasi ka koobna qaybo kala duwan, waxaan ku soo afmeerayaa intaasi inteen dib u kulmi doono. Nabadgelyo.